kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal halkani waa channelka dabagalka wararka waa 13ka bisha 9aad 2019 wararka aanu din hayna saaxiibayaal kuwooda ugu waaweyn waxa kamid ah dawladda Soomaaliya oo ruqsada kala noqotay shirkado ay heshiisyo kula jirtay xukuumadda Soomaaliya oo la wareegaysa ciidanka Muqdisho roobo oo 3 qaybood loo kala qaybinayo gudoomiyaha ururka Shabab ee magaalada Muqdisho oo lacag u qeybiyay shacabka ku nool xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho Ilhan Cumar oo weerar kala kulantay Israa'il iyo Mareykanka kadib taageero ay u muujisay shirkadda hormuudda musharaxa nabad iyo nolol ee doorashada galmudug oo musharaxnimadiisa kaga dhawaaqay Muqdisho iyo Cabdi Qeybdiid oo ballanqaad culus sameeyay haddii xilka madaxweynaha uu ku guuleysto Axmed Qorqor booliska Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku qabtay koox caruurta ka ganacsata iyo caruur iib ahaa oo la soo badbaadiyay iyo madaxweynaha dalka Kenya oo shaaca ka qaaday hal sabab oo ciidanka Kenya ay kaga bixi karaan Soomaaliya. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka jannalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay jannalkan, ka mid noqo saaxiibada joogto hela 24 saac wararka halkan ku baahino adigoo subscribe saaraya. Gambaleelka furanaya si aad u rukumato adeegga joogtada ee channelkan qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada muuqaalka shargare oo la wadaag saaxiibada ku Mahadsanid inaad ka mid tahay baahda channelka dabagalka wararka waxaan idinku wareejinayaa wariyaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan Mahadsanid haatanna daawadayaal ku soo dhawaada warka jannaalka dabagalka wararka oo faahfaahsan aan ku horeeyay wasaaradda gaadiidka iyo dulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka baxday heshiis qandaraas ah kuwaas oo horaan loo shaacin isla markaana ay kula jirtay 5 shirkadood oo qaabilsanaa hubinta badqabka gaadiidka heshiisadan ayaa ah kuway dhibaato hor ugu qabeen dadka leh gaadiidka isla markaana laga qaadi jiray lacago aan loogu qaban wax shaqo ah ugu dambeyn heshiisadaas ayaa waxaa ka laabtay wasaaradda gaadiidka ee dulista hawada kadib qoraal ka soo baxay wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Cabdullaahi Salaad Oomar ayaa shaaciyeen gabi ahaan la joojiyay tijaabadii badqabka gaadiidka mana jiro sabab faahfaahsan oo laga bixiyay arrintan wasaaradda gaadiidka iyo dulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay dib uga noqotay heshiisadii tijaabada badqabka gaadiidka ay wasaaraddu la gashay shirkadaha kala ah General Motors, Tasti, Balqis General Service, Sawaasiya General Service, Barwaaqo General Service iyo Gaagaal General Service. Sidaa daraadeed waxaa gabi ahaan baa la joojiyay tijaabada badqabka gaadiidka waxaana la faray dhammaan hay'adaha dowladda ay arrintan quseyso inay dhaqan geliyaan go'aankan. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa wada qorshe la doonayo in lagu qarameeyo ciidamada Sheikh Mukhtar Ruubu Cali Abu Mansuur oo ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Bakool. Sida uu ogaaday jannaalka dabagalka wararka, ciidamada daacadda waa Ruubu ayaa ogolaaday wadahadal dheer kadib in la qarameeyo. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdixasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa soo jeediyay in ciidamadan loo kala saaro ilaa 3 qaybood oo kala ah booliis, nabad sugid iyo xoogga dalka Soomaaliyeed. Lama ogeyn arrintani aqbali doonaan saraakiisha ciidanka Sheikh Mukhtar Ruubu Cali Abu Mansuur oo horey shuruud uga dhigay in hoggaanka ciidanka dowladda ay qayb ka noqdaan, sidoo kalena la siiyo gaadiid dagaal, hub iyo sanad military intaba. Wadahadalada iyo dadaalada lagu doonayo in lagu qarameeyo ciidamadan ayaa sii xoogeystay kadib booqashadii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee gobolka Bakool. Inkasta oo hadda dib ugu laabtay ra'iisul wasaaruhu magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, Mudane Xasan Cali Khayre ayaa horey ugu guuleystay inuu qarameeyo ciidamada maamulkii gobolada dhexe ee Ahlusunna wal Jamaaca iyo sidoo kale maleeshiyaad beled ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Arrimahan ayaa waxa ay ku soo aadayaan iyadoo uu weli xiran yahay
wadaadka muqtar roobo ay bishii December ee sanadkii hore dawladdu ka soo xirtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumilgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, wali waxaad la socotaan warka janaalka dabagalka wararka. Markaana Muqdisho, wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Ahmed Cabdi Kaariye Qorqor oo sidoo kale ah musharaxa nabad iyo nolol ee doorashada galmudug ayaa Muqdisho uga dhawaaqay inuu taagan yahay hoggaanka sare ee dowlad goboleedka galmudug. Munaasabad uu qabtay Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, siyaasiyiin hore uga soo qabtay dalka, culimaadiin, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sanaatar Cabdi Xasan Cawaali qeybdiid oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii munaasabadda ka hadashay ayaa ballan qaaday in haddii Qorqor uu ku guuleysto xilka madaxweynaha galmudug uu garab istaagi doono. Dhankiisa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa goobta waxa uu ka sheegay in galmudug ay u baahan tahay mas-uul waqti walba u shaqeeya xilkana loogu adeego bulshada. Musharax Cabdi Kaariye Qorqor, wasiir dowladda wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta xukuumadda Soomaaliya oo boqolaal qof ay dartiisa munaasabadda u tageen, ayaa goobta kaga dhawaaqay inuu sharaxan yahay qabashada xilka madaxweynaha galmudug. Sidoo kale musharax Qorqor oo ah musharaxa nabad iyo nolol ayaa waxa uu ballan qaaday in haddii uu ku guuleysto qabashada xilka madaxweynaha galmudug uu wax ka qaban doono arrimaha ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha oo baahi weyn ay u qabaan shacabka galmudug. Boqolaalkii ruuxa ka qayb galay munaasabadda oo u badnaa mas-uuliyiin ayaa soo dhaweeyay musharaxnimada Axmed Qorqor iyagoo sheegay inay garab taagan yihiin. Waa musharaxii labaad ee ku dhawaaqay inuu taagan yahay doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacdo galmudug, iyadoo hore Muqdisho ugu dhawaaqay inuu yahay musharax wasiirkii hore arrimaha gudaha Raxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, kaasoo hadda oliisa doorashada ka wada deganada galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Aad rabaan hortiina uga mahad celiyo Axmed Cabdi Kaariye Qorqor geesinimada uu dhigtay meel galmudug oo uu ogyahay waxaa ka jiray 40 sano aan soo dhaafna waxaa ka jiray inuu shaarka u soo siibto oo yidhi I'm the one daaweynaya waa aniga inuu yidhaahdo waa geesinimo. Waxaan leeyahay haddii Ilaahay idmo xilkaas Ilaahay kugu guuleeyo, waxaanu kuu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo inaan garbahaaga xoog iyo xoolo iyo maskax iyo energy midna inaan lagaala harin. Marka kusoo dhawow, macnaheeda ma ahan madaxweyne dowlad goboleed haddii uu la shaqeeyo dowladda dhexe inuu lawyer ama shaqaale ama adeego u yahay madaxa dowladda sare ma ahan. Laakiin macnaheedu waxa weeye labadooduba dowladda dhexe iyo dowladdii gobolkuba waajibkii loo goobtay oo dastuuriga ahaa oo ahayd ummaddii loo wadaadeeyey loo adeego iyo si kaashanayaan. Aniga waxaan kugu hambalyeynayaa inaad bahasha dhexda ka qabato gabdhaha, dhalinyarada, jannada, saraakiisha, warhabayaanada, ugaasyada, kulli garabka ayay taagan yihiin. Waa ujeeda hal meeloo bannaan ma leh, nusnus ma jirto, waa dhan tahay bahasha. Dadka qaar baa yidhaahdo waa been, waa munaafaqnimo. Waxba kama jiraan. Siyaasaddu waa cilmi, waa xirfad, waa aqoon, waa xeelad wax lagu maamulo. Marka kama aamusi karo inaan u baado kuwa kale iyo ee jiraba inay u shaqeeyaan ummadda doorantay ee deegaanada loo doortay eena booqasho ku tegan ka soo tegan inay degaan dadka la joogaan halka Qorqorna sidaa ku sifuuriya maba isaga yatiinka ula imaan doono marka uu ku guuleysto kursiga. In shaqo kasta oo qoro oo qaran heer dowlad dhexe iyo heer dowlad goboleed guusha laga gaaro ay ku xiran tahay si cidda hawshaas lagu aamino. Sidaa darteed markaan ogdarawsaday aqoonta aan u leeyahay bulshada heer galmudug iyo fahamkayga ku aadan dhibaatooyinka ragaadiyay galmudug ee dhinacyada amniga, siyaasadda, dib u heshiisiinta, cadaaladda iyo dhismaha
hay'adaha dawladda oo hay'adaha dawladda waxay iila muuqatay anigoo kaashanaya khibradda aan ka helay muddada dheer ee aan ka soo shaqeeyay bulshada dhexdeeda iyo hay'adaha dawladda inaan la imaan karo siyaasad iyo hawlfulin looga gudbi karo dibudhaca haysta. Dhinaca kale, al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay shaacisay muuqaalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ugu qaabilsan ee loo yaqaano waaliga wilaayada Banaadir Sheekh Muuse Cabdicaraale, isagoo lacagu sakaa u qeybinaya dad la sheegay inay Muqdisho degan yihiin. Warbaahinta al-Shabaab ayaa shaacisay muuqaalka gudoomiyaha al-Shabaab ee gobolka Banaadir iyo dad danyar ah oo gaaraya 150 qoys oo lacag loo qeybinayo iyadoo aan la sheegin goobta ay munaasabadda lacag qaybinta ka dhacday. Qoys kasta ayaa la sheegin la siiyay lacag dhan $500 oo la sheegin ay tahay sakawaad. Sheekh Muuse Cabdicaraale oo hadda ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ee Shabaab waxaa magaciisa aan la maqlin muddo sanado ah intaan xilkan cusub loo magacaabin. Al-Shabaab oo lacag fara badan ka qaata ganacsatada gobolka Banaadir ayaa xilliyo kooban soo bandhigay dad danyar ah oo lacag ay ku sheegeen sakawaad ay u qeybiyeen. Gudoomiyihii hore al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Banaadir ayaa ku dhintay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeelaha Hoose bishii July ee sanadkii 2017 kadib markii diyaaradaha droneka Mareykanka ay duqeeyeen gaariga la socday. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan jannaalka dabagalka wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan saar subscribe lana wadaag asxaabta kale. Mahadsanid. Wargeyse ka soo baxa Israa'iil iyo Mareykanka way ka mid yihiin The Times of Israel iyo Judicial Watch ayaa Ilhan Cumar waxay ku cambaareeyeen in ay taageerto Hormuud ayna ciidamada nabadgelyada ka dalbatay in la ilaaliyo shirkadda iyo gabi ahaan isgaarsiinta Soomaaliya. Ilhan ayaa barteeda Twitterka ku qortay fariin ay ku cambaareynaysay war lagu burburiyay xarun ay lahayd shirkadda oo ku taala xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Shirkadda Hormuud ayaa hore waxay u sheegtay in looga burburiyay weerar kala duwan oo ka dhacay koonfurta Soomaaliya, in ka badan 11 xarumood oo ku yaalay xuduudda labada dal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda cambaareysay burburinta biraha isgaarsiinta Hormuud. Wargeysyada waxay soo xiganayeen warbixino hore loo qoray oo aan la caddeyn karin kuwaas oo shirkadeedan u jeedinaya. Wargeyska ka soo baxa Israa'iil ayaa soo xigtay warbixino ay qaramada midoobay qortay, waxayna warbixinta ciwaan uga dhigeen Ilhan Cumar waxay si aan qarsooneyn u taageertay urur xumaan ku caan baxay. Sidoo kale, wargeyska Judicial Watch ayaa daabacay in Ilhan Cumar ay dalbatay in la difaaco shirkaddu aasaasay qof mar lagu eedeeyay inuu maalgeliyo argagixiso. Ilhan Cumar oo ka tirsan Kongareeska Mareykanka ayaa 22-kii Agoosto bogeeda Twitterka ku qortay, waxaan aaminsanahay in la ilaaliyo lana difaaco waxyaabaha aasaasiga u ah horumarka, gaar ahaan iyadoo ay socdaan weerarada joogtada ah ee Al-Shabaab. Waxay intaas ku dartay shirkadaha waxay abuurayaan shaqo, waxayna lug ku leeyihiin suuqyada dhaqaalaha, taasoo qayb ka ah nabadda. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa kor yimid qorshaha la doonayo in ciidamada AMISOM looga saaro dalka Soomaaliya. Kenyatta ayaa sheegay in ciidamada Kenya aysan marnaba ka bixi doonin dalka Soomaaliya intay Al-Shabaab jirto, isagoo sheegay in Al-Shabaab halis weyn ay ku tahay guud ahaan Geeska Afrika. Wuxuu tilmaamin ciidamada Kenya ay baaq ku sii ahaan doonaan gudaha Soomaaliya intay iska dhiibayaan Al-Shabaab, sidoo hadalka u dhigay. Uhuru ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay ka mid yihiin howlgalka AMISOM ayna ku shaqeynayaan amarka iyo qorshaha u degsan howlgalka AMISOM oo ujeedkiisu yahay sidii Al-Shabaab loo ciribtiri lahaa. Dowladda Kenya ayaa dhowaan qaramada midoobay u gudbisay qaraar ka dhan Al-Shabaab, kaasoo ah qodobka 1276 oo sheegaya in meelaha Al-Shabaab ku sugan yihiin laga furiyo duqeymo aan kala sooc lahayn iyo in aan wax gargaar bini'aadamaha la gaarsiin karin. Qaramada midoobay ayaa qaraarkaas ka hor timid, waxaana ay sheegtay in aan la joogin waqti Al-Shabaab la geliyo qodobka 1267, waxaana sidoo kale arrintaasi weyn uga hor yimid hay'adaha gargaarka ee qaramada midoobay.
dowladda Soomaaliya ayaa hore dowladda Kenya ugu eedeysanay qayb ka tahay ilaha dhaqaalaha ay ka helaan Al-Shabaab waxaana cusatay intii la ansixin lahaa qodobkaasi lagu amro Kenya inay joojiso dhoofinta dhuxusha la aaminsan yahay inay dhaqaale badan ka helaan Al-Shabaab. Hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Kenya ayaa ku su'aadaya xilli meel xasaasi ah marayso dacwada badda ee Soomaaliya ee Kenya taasoo dib loo dhigay muddo 2 bilood ah. Ugu dambeyntiina ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa shaaciyay in ay soo qabteen shabakad ku hoolaneed ka ganacsiga caruurta taasoo in muddo ay ku raajoogeen ciidamada amniga. Taliye ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sakiya Xuseen Axmed ayaa barteeda Facebook-ga ku soo daabacday warbixin la xiriirta in howlgal ciidamada amniga ku sameeyeen Muqdisho ay ku soo qabteen kooxdan isla markaana su'aalo laga weydiinayo shaqadooda. ciidanka booliska gaar ahaan hoggaanka dambibaarista ee CID-da ayaa soo qabtay shabakad ka ganacsata caruurta taasoo la daba joogay muddo 1 bil ah waxaana howlgalkaas lagu soo qabtay 11 eedaysanayaal ah oo 8 ay yihiin haween. Sidoo kale Sakiya ayaa waxay hadalkeeda intaas ku dartay ciidamadu waxay soo badbaadiyeen 11 caruur ah oo ay shabakada doonaysay inay iibsadaan hayeeshe ciidamada booliska Soomaaliya ay la sugayaan waalidiintooda si ay ugu wareejiyaan. Gudahan daawadayaal, warkii aad kala socoteen jurnaalka dabagalka wararka xilligan waa naga intaa.